kulan aragti maqal haboon daawadayal halkan waa dalmarins kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee soomaalidaiyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilliga aad ku daawan doontaa waxaa qeyb ka noqonaya ciidamadii beesha majeerten oo sheegay inay ka baxeen furimaha dagaalka ee gobolka sool hadaba xaalad culus oo kasoo korartay deegaanada ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta wararkii ugu dambeeye kusaabsan ayaan halkaankugu soo gudbin doona xogaa kale wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa qyb ka noqonaya hogaamiyaha kooxaa huwanta cabdulqaadir farriye iyo saciid cabdulaahi dene oo xaaladii siyaasiya ugu xumeed markaana ka dhextaa

xiligan dadaalada kasocda gudaha magaalada muqdisho wararka ugu dambeykusaabsaakaaykugsoo gudbimuqsoaasgre nagusoo birqybkanoqo saibsidajoogtgu iae marwalba og iyo malumaad aai oo kakula wadagw qybta oosel nagula wadag adiku bilowa cidmdaa eqybta ka aa markaaskuwa kadagaalamaya deganada ku yaala gobolka sool e cidamada qaranka somalilakusugnayn ayaailaamiyo gebaba insaga baan urmmr dhibaatooyin fara badan oo ciidamadeeda soo gaaray beeshan oo la ogaaday inay ka mid tahay beeraha garab siinaya dhulbahantod isla markaana dagaalka kula jiray ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaalilan ayaa ka bixitaanka ciidamadeeda waxa ay suurto gelin kartaa dibna u soo celinaysa rajada qaranka uu ka lahaa in magaalada laasacaanood uu gacanta ku dhigay awood ahaan ciidamada ugu badan ee gobolka sool ka dagaalamay waxay dadka badan aaminsan yihin in beeshaan ay u dhasheen isla markaana horay ay kaga qayb qaateen dagaaladii gudaha magaalada laasacanood ka dhacay iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimada قابي هاي كسر نيان على واحد لقى درم يا رداقاقي حجن أو كوا دن بحثان كذا يسدوا إن أي مركز يدور qaadashada go'aame ay markaasi meesha kaga saarayaan inta badan arrimaha xilligan socday isbedelada xoogganee socda eyo sidoo kale saameynta ay wanaagsaneen arrintan ka dhalan karta ayaa u muuqataa in markaasi ay horseedi karta dhammaanba kooxaha huwanta inay dhabarka ka jabaan isla markaana ay la kulmaan xaalado adag oo markaasi dhanka amniga la xiriira isbedelada xoogganee socda iyo qorshaha lagu bixinayo arrintan ayaana sidoo kale kuwa guuldara weyn dhabarka u saari karaa hogaamiya firdhiya iyo kooxihiisa maadaama inta badan gobolka sool iyo deegaanada ay ku sugnaayeenciidamad rabsinayaa shaegan inaa isaga baxan ciidamadan oo sheegay inay kaga sugnayaen gobolka sool aagga yagoori iyo tuulasamakaam iyo sidoo kale deegaanada ku yaalla aaga gooja cadda ayaa sheegay inay dhammaynayaan gamaanba shiidaha hore ee dagaalka islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay ku yimaadeen amarkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka soo baxay qaar ka mid a ciisimada iyo odayaashi dhaqanka beesha majeerteen islamarkaana ay ka dalbadeen ciidamadooda inay dib u soo laabtaan maadaama la sheegay wada hadallo gara oo dhinacyadan ay yeesheen in la isku fahmugayay sidoo kale dadka qaar waxay aaminsanyeen arrintan inay sabab khilaafka ka dhexeeya firdhiye iyo sidoo kale saciid cabdulaahi dene ayo qaar ka mid a garaedada beeshan dhulbahanto yaguu ka biyo diday puntland inay wax ku darsadaan sidoo kalena weli uu muran ka taagan yahay xildhibaano iyo siyaasiyino dhashay beeshan isla markaana maamulka bpuntland kuraas ka haya kuwaasi oo intooda badan isqabqabsiga ka dhashay arrintooda uu markaasi meesha ugu saraysa garay hubbantali'aanta xooggan ee dhinacyadani soo wajaday iyo sidoo kale xaaladaha cakran ee markaasi ka soo cusmanaanaya furimaha dagaalka ayaana ku qasbaya dhammaanba dhinacyadan in wax walba ay fashilmaan sidoo kalena isbedelada xoogan iyo xaaladda xillhigan taagan ay ka dhigi karto gebihaanba furimaha dagaalka inay faarujin doonaan ciidamada beesha ma jirtaen taasi u horsadi karta ciidamada somalilan inay qabsadaan dhammaan saldhigyada ay ka bixi doonaan ilaa waxaa la sheegay shan saldhig oo ay lahaayeen kuna yaalla duleedka magaalada laasacanood inay gaadiidkooda ka raranayaan isla markaana ay dib ugu laabanayaan goobihii ay horey kaga yimaadeen dhanka kale xoga la helay waxa ay tilmaamayaan cabdulqaadir firdhiya iyo sidoo kale siciid cabdulah dene hogaamiyaha maamulka puntland ciisadii siyaasadeeda e ugu xooganeed inay dhexdooda ka taagan tahay taasi oo sabab u ah in firdhiya uu duuddan yahay tillaabooyinka deni uu qaadayo ee ku aaddan gabiyahaanba laasacaanood iyo deegaanada kale in markaas ay ka mid noqdaan dhulka dowlad goboleedka puntland halka firdhiya uu doonayo rajana uu ka qabo in maamulkiisa ss khaatimu uu sii dhisnaado oona noqon kara maamul goboleed buntland iyo somaalilan intaasay ka madax bannaan dowladda somalilan oo kor kala socota xilligan xaaladaha cikiran ee dhinacyadan ay wajahayaan ayaana doonaysa inay qaadato markaasi fursado horsadi kara magaaladan inay gacanta ku dhigto iyo deegaanada kale ee muhiimka maadaama horeba ciidamada qaranka ey halkan ugu sugnaayeen maamulka buntland wuxuu isku dayyaan gebi ahaanba in markaasi la burburiyo hamarada ka soo baxaya garadada kooxaha huwanta iyo hoggaamiyahooda waxa ayna sheegeen in la qaadin doono markaasi go'aammada ciddi ku awood badnaata meeshan waana sababta keentay xilligan dani beeshiisa majartaen si hoose inuu ula hadlo isla markaana uu ka dalbaday inay furmaha dagaalka soo banneeyaan isla markaana ciidamadooda halkaasi aan looga laynin sidoo kale xogaa la helay waxa ay tilmaamayaan markaasi in laga war helay in ciidamada somaalilan ay diyaarinayaan duulan dhinacyo kala duwanleh oo lagu soo qaadaya gebi ahaanba deegaanada ay dhinacyadan ku sugayen waana sababta keentay beeshan deegaanada puntland ka soo jeeda inay ciidamadeeda la baxdo waxayna sheegeen inaysan diyaar u hayn dhiig dambe inuu kaga daagto ciidamadooda deegaanada muddooyinka la soo dhaafay ay isku hayaan sidoo kalena ay beeshaan ay garab siinaysay beesha dhulbahanta kadib markii ay weydiisatay in taageero dhanka ciidamada ay siiso isqaqabsiga xooggan ie arrintaani ka dhashay iyo qorshaha dhinacyadan ay sheegeen in lagu guulaysanaya ayaana ah mid markaasi u muuqda in wax walba isku bedeli karaan sidoo kalena loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan arrimaha taagan maadaama ay sheegeen dadaallada ugu badan ee soconaya inay yihiin kuwa guulaysan kara meeshana looga saari kara xilligan inta badan dhibaatooyinka ay la kulmeen dhinacyadan deegaanada puntland iyo sidoo kale kuwa kooxaha huwanta ay ka arrimiyaan xaaladaha kasoo cusboonaaday ayaanah fursad weyn oo qaranka markaas ortaal na baiksoo wararka janlmarkaanadiegno mas-uuliyiinta midooga musharaxiinta ka tirsan isla markaana horkaciyaan maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore dalka shekh shariif sheek axmed ayaa baaq degdega u diray fila soomaliya kaasi oo ku aadan xiligan inay la yimaadaan tilaabooyin sharciya islamarkaana xaalada lalasaa dalka wajahaya looga badbaadin karo madaxweyneyaashii hore dalka shekh shariif sheekh axmed iyosidoo kale moxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed markaasi ay ku sheegayaan in fashil uu ku soo dhammaadeen dadaalada ay markaasi ka wadeen isla markaana ay ku doonayeen in wax looga qabto markaasi xaaladaha taagan iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasaeed ee dalka ka jira isla markaana lagu soo afjarayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalka soomaaliya inta badana arrimahan ay qoseeyeen wax kabedelka dastuurka dalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee loo baahan yahay si wadajira in lagu guulaysto hadalkan ka soo baxay moxamed cabdulahi farmaajo madaxweyne horeee soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in uu ahaa fursad weyn oo markaasi ladahaabiya dowladdana hortibad isla markaana lagu daorayay in lagu dhexdhexaadiyo marka hore maamulka puntland iyo sidoo kale dhinacyadan waxa ay sheegeen gebiyahaanba xilligan qorshaha socday inuu yahay mid loo baahan yahay markaasi in looga shaqeeyo sidii xaaladda dalka loo dajilaa war-saxaafadeedka ay farmaatoiyo sheekh shariif ku sheegeen in labada nin ay isku keenaan isla markaana khadka telefoonka ay ku wada hashiyeen kadibna lagu ballamay ina markaasi gogolle isugu yimaado balse ay fashilantay arrintan dhanka fila soomaaliya maadaama aysan markaasi sii wadin arrimaha ku aadan markaasi xalinta khilaafkan sidoo kalena ay furtay dood markaasi meesha ka saarneyd taasi oo ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka kumeelgaalka dalka labada madaxweyne ayaa ku eedeeya xasan sheekh inuu markaasi dhankiisa wax walba ay ka socon waayeen isagoo oo si gaara u sheegay in markaasi dhanka adeegyada uu markaasi dib u dhigo arrinta markaasi ku addan wax kabedelka dastuurka dalka haatanna waxaa ugu weyn ee markaala isku hayeen dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland ay ku salaysantaay arrintan farmaajo iyo sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed ayaana sheegay arinto hadda inay gaartay meeshii ugu sareysay loona baahan yaay in si deg dega wax looga qabto guudhadda wedl wararka aad kala socoteen janalkeenna dalmurnis waa naga intaha muuqaalkan hadduu ku soo gaaro seshaer gren ugu soo biro qayb ka noqo saaxiibada sida joogtadaa noogu xihan ee mar walba hela xoogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana mahadsanadin